shaqadu kortacay isagoona ogeyn in waqtigu dhaafay. Waxa oday kadib markuu dhamaystay ogaaday in waqtigii shaqurta dhaafay. Qofkii haddii suxuurtii uu ku qaldamo uu wax cuno xilli salaadii subax ay dhalatay ee dib uu ka ogaado maalinkaas inuu soo qallay ayaa waajib ku ah. Maalinka inta ka dhiman waa inuu af haysto, inuu soo qallayana waa lagu leeyahay.